بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادة تعليم ميديا and English course English course تعليم ميديا أو كترسب مركز الارتقاء تعليم أونلاين English course وربحين كسابسا كورس هذا لغة إنجليش كورس اللغة الإنجليزية قفك وحو معناها مريا سدحير أيو مريا level 1 level وهو سيو level 1 و beginners below level 2 medium و دحدحات و level كدحه and level كسدحات elementary و level كسري سدحات سحير أيو مريا level 1 و beginners below level كدحه و medium دحدحات يا level كسري و elementary أيو مريا سدحات سحير أيو لقد English كيف هذه سنة شروط ميولية قفك أرضية شروط أرضية أرضية شروط يسا مدى كوبات إن او يهي قف وح برشادة قوانك قف قوان أه لح أو وح برشادة كقوان تهي وإن او يهي إن او يهي قف اوه قان سمايو شروط ده يلوائح ده يوحلو سجيدين هاي وإن او ديار او يهي قرشك فيغا كبحايو قفكاس إن او هايستو موبيل وين أو واتس أبله أفرتاس أرين أيا لغربا قفك وإن او قوانك xiisaxiisa iyo labo bariyan dhigara iyo waxa soo lagu daalo maxbuu ma faa'iido ay qofkaas banbeen ku dhameysan raa waqtigiisa waxa kale rabaa inuu yahay qof go'aan ka ah oo shuruudda u hoggaansamayo shuruudda ardaynimada iyo waxa loo soo jeedinayo waxa kale la rabaa inuu diyaar u yahay qarashka qofka fiiga ku baxayo waxa kale rabaa inuu haysto mobile weyn oo qof isxilqaami kara u yahay whatsapp leh qaabka wax u baranaya qaabka wax barashada ay u soconayso qaabka wax barashada markuu isqoro qofka waxaa lagu dareeyaa group kutubta koorsada ayaa loo soo dirayaa cashirada markuu u soo dhaco waa in uu ku qoraa book shan maalmood ayay wax barashada soconaysaa qaabkan ayuu ku baranayaa walaalayaal kan koobaad ama qaabka koobaad markuu isqoro qofka waa in uu qofka markuu isqoro kadib waa in group lagu daraa macalinkaana qoraa magaciisa iyo nambarkiisa waxa kale oo raba kutubta koorsada ayaa in loo soo diro waxa kale oo qofka laga rabaa cashirada markay u soo dhacaan oo cashirki oo loo soo diro whatsapp lagu soo diro waa in uu cashirkaas maalintaas qoro buugna ku qoro macalinka markaas uu fahmi karaa inaa arday tahay inaa arday ahayn qofka iska dhageysa daarta youtube ka dhageysan kartaa shan maalmood ayay cashirada soconaysaa labo maalmood ayuu qofka janis helayaa sidoo isku hagaajisto faa'iidooyinka uu ka helayo ardayga maxay tahay faa'iidooyinka laga helayo waxbarasho fudud ayuu helayaa qofka oo meel kasta uu ku baran karo shahaado ku tusinayso in wuxuu bartay oo koorsadaas dhameystay ku tusinayso qofka sidoo noola soo xiriiro tacliim online website ka tacliim.com youtube ka tacliim media gmail ka tacliim1@gmail.com skype ka alcaamir whatsapp ka 254-7-6-3-7-0-0 واتساب هان نوصي حريري كلا لا توفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته